maxaa ogaanaysiin cabdiladhiif maxamed xaali daahir baa gurigiisa joognaa, gafanuuna u taagnaay, hadalkii dhaa horena uma dhergenin, mana u dhergeyno. Wuu socona, wuu socona. Haddaanahay beeshi Aadam Cali, hadalkii dhaa hore kadis buu ahaay. Markaanag waa diidnay maalintii, waa diidnay, maxaana arkaynay inay wax un la maqoorin rabo. Markaa beesha Aadam Cali, haddaanahay qabiil weyn baa nahay, inay un meesha intii la tago ninka oo la keliya nin ku jira un la soo qaata raalli kama nihin. Mana ka ahaanayna uu socona Cabdilla Dhiif. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay Maxamed Khaliif Maracadde. Waxaan ahay beesha Aadam Cali meeshan iskugu imaatay. Waxaan wadanaa Cabdilla Dhiif Maxamed Xaali Daahir. Cabdilla Dhiif wuu taagan yahay, annagana waan daba taaganahay oo sabad garaynayna. Waxaan rabnaa talo xaq ah hadday dhacdo waa goonideed, laakiin annaga wiilka annaga wuu taagan yahay. Kursiga annaga waan annaga u horeynay, dadka u horgogladay. Waxaan rabnaa in nala sabood gareeyo, in annaga wax sabood gareyno mar walba maaha. Marka Cabdilla Dhiif wuu taagan yahay, taasaan isku raacsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaama, yani maxaan ahay Mahdi Sambuur Boole. Ma tegi fadhi, meelaha hadal lama tegi. Laakiin maanta qasigaan u imaaday, koob meel fadhi aan imaado. Qasigaan u imaaday maxaa waaye sabood Cabdilla Dhiif inaan sabood gareeyo. Saboodka Cabdilla Dhiif aan u imaaday. Booliyay geed ma tegin, ku gafil ma tegin, ku baarlamaan ma tegin, ku qosol ma tegin. Laakiin maanta maxaan u soo kacay Cabdilla Dhiif ninkale inaan sabood siiyo. Aadam Cali baana sabood iska leh, wax anaan leey maaha. Waxa la maquurinaa iyo waxa la dhahay waa la cafiyo iyo anaan reebay midna ma jirto. Haddaan beesha Aadam Cali lahayn maxaa wadanaa Cabdilla Dhiif. Cabdilla Dhiif oo gafanaa wadanaay. Gabar iyo wiil iyo odayba waan ku wadanaa. Kumana qanacsan, hadalka dartaad waa la reebay, kuma qanacsan, mana harayno. Mar kastaaba inaan maquurno oo dambeyno gaalka imaano ma noqon karto. Waan hare maxaan noqonay fadhiido dabad la gajaca noqonay. Kuurihii gaars anaga Aadam Cali u badan. Maalinba nin baan sabood garanay. Maanta Aadam Cali sabood iska leh. Maanta ninkala sabood garanay waa Cabdilla Dhiif Maxamed Xaali Daahir. Gaars anaga rabnaa in la sabood gariyo. Inaan da sabood gariyo marka maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceyga waxa yidhi Cabdullaahi Cabsimed. Odayga waxaan ahay Reer Jibriil. Yaa haydaan ninkii aad yaqoon ninkii aqoonaba. Beesha Aadam Cali meesha waa ku idishahay. Wax kooga maqlay male maanta. Waxa wiilkan Aadam Cali wuxuu cawdaq rabo sanaa yuu rabaa. Wiilka cawdaq wuxuu rabo yuu rabaa. Cid hadda egan la caburin karo hadda markan ma yaraan cabbi karo maaha Aadam Cali. Waa beel weyn waaye. Maana moodaynin meel wax laga soo qaaday in la dhahayo magaciilga meshiga maana si weynin. Magaca u hor taajaynayo inuu si yahan filayne. Ilaa ma dhicin soo maaha. Hadda maanta beeshiisa maanta meesha ku idil. Wiilka cawdaq wuxuu rabo Cabdilla Dhiif yuu rabaa. Annaga waa la rabnaa, haddaan beesha Aadam Cali nahay waa la rabnaa. Marka Cabdilla Dhiif wuu soconhaya. Wax baa la qabsaba faataxa ku maray, socon ku maray, faataxa ku maray. Nin kale faataxa wiil awdaaq faataxa loogu maray, Cabdilla Dhiif loogu maray. Wiil awdaaq yaan kaga reebnay faataxaadan kugu reebnay ku maray. Cabdilla Dhiif wuu soconhaya. Wuxuuna wixii xubintiisa hore muu socon. Annagan diyaar baa waan gartaagan nahay. Marka intaas aan aanan yaan kaga maqan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aniga waxaan la dhahaa Maxamed Nagi, warkee uu iska gaaban yahay. Waxaan malayn meeshan Aadam Cali marka la dhaho wuu badan yahay. Aadam Cali marka la dhaho waxaan malayn waan isdhaqaanaa, waa meeshan hore iskugu imaade. Aan naftay geedaha waan tegi jiray, laakiin geedaha hadda gan geedkaneyto oo isku kala reebo ama geeda badan hal geed dhammaan tago su-aasla mukaanbaan u dhacay. Dadkan waxay ugu tilmaamaa ninkan ugu waa nin kale masuxeela saase, laakiin waxaan aad uga fiirsaa suhiraha ugu dhacayna beente. Warkeena wuu gaaban yahay. Cabdilla Dhiif markuu u dhibtay application aan maqlay imu yeerin Aadam Cali u dhibtay. Meeshu nin cudka maqan nin u joogo talu ku idil baalleh. Aniga warkey waxa uu gaaban yahay. Cabdilla Dhiif wuu taagay, geedkan ay maqabo buq anaga geesane. Cabdilla Dhiif mana haray, faataxana kuma haray, ma maqli nasiibkiisu qabaa. Gelitin iyo waayasa alleh la taalaa. Cabdilla Dhiif go ahead saxo. Waxaan u malaynaya sida walaalkay ninka hore uu sheegay, arrimahan waa arrimo aan soo wadwadnay. Waxaa la arkaa in la dhaho Musey Budul iyo Musey Cabdullaahi Cabdiraxmaan iyo meel kasta way taagan yihiin. Waxaan meel kasta u taaganahay, deeqo ula fadhiisanay, Cali ula fadhiisanay, Cabdilla Dhiif Maxamed Xaali Daahirna maanta ula taaganahay, waxaa weeye inaan nahay odayaal lagu kalsoon yahay. Hadalkii ay dhahaana la qaadanay, ninka ay reebaana reebtoomay, ninka ay soo qaadana la qaadanay. Waxaanaan meeshan aan u imaadna waxaa ka mid ah inuu walaalkaana noo yeerta caban hayo, horaanna application geystay,
ابلكيشن كو غيسنا ميل ان كسوينه ماشي ان كسوينه و خوغاسه ولالكي او شيغ دود ما اي كسو بخده نينكا وخا لا يراهدا نينكا وخا لا يراهدا عبد اللطيف محمد حاج داهر وخا دلي محمد حاج داهر نينكا لدهو ويت ا مينيت محمد حاج داهر نين ماغ دهر او لا يقانو ايو اها مغالدان غارس انت بدن ماشي لو سوورناي محمد حاج داهر جوج جري محمد حاج داهر تاريخه هل يقانو خو اها شيمن كو هري كم كنسر سوغلا اسو اها قايل الان يا دولان بو نكو سوغلي وحي دقالي او دقالين جري و خو جرنا عولان بدن كا تغي وخا كو خغي وقتي شفتي ان عررني ديلي عولاق ماشي لو سو خري قارن للاي قارن لغد بربي كاش بو كبي كاش لا كاش بو كبي ما حاج داهر انت سو 100 او جيل او ريحه جبراي او بدناين قريب كون جيل بو لا كبي ماركو كبي هنا عولاق و دكاليا نين ولبو نفكا ايرسو نين كان هور دين كا سا دله لو ما خماناي wuu taagan yahay wa aadam cali asaga anagoo nin aadaynin geedkana waa geedkanag duqana waa duqanag duqowdu kale waa duqowdeena laakiin waxaan dhamin in equal in wax lagu qaybsado midkan faatax u marayno fadhiga anagoo faatax uga marno asoo fadho in is president asoo fadho on is absent maaha marka markuu maqnaayna odayaash way u hadleen maanta waan u hadleyna abdullahi maxamed daar wuu taagan yahay yuu ka taagan yahay baas yuu ka taagan yahay gabana gabana baasa aalam cali bu ka taagan yahay mu usan harin wiilka anaga lama ciili karo ciilna kuma bariyay halkan aradan uu ku dhashay wuxuu kamid yahay rag taagan wuxuu kamid yahay rag hawoode hadii noola soo qaado waan qaybeyna in lagu noolaanay hadii noola soo qaado cadaq uu noo soo qaado talada cawda kama weynin laakin kwenda huko hag istaag waxba kama tid maya mayel mayelne maya mayelino عبد الله فوق إلى مسوق هذا ميالينو عبد الله ولا سوق هذا محمد حاج داهر بعدله وأنا اللي يقانو وآدم علي ولا راح نقول حليه هاي جدنا معينينو دقنا وحكة مشيجينو وحيد عي كترزة سيو كوانجوكا وكي ترزة وين هو جانجوكا بعده ونسيب ما تو كترزة سيو كوانجوكا ماشان أنا سوق ما نوحاوي أنا وحليه هذا بدور أنا أضيف هرب ولفتين وبش عوض هذا الشيء dadk inta badan way yaqaanin magaalada joogay meeshan aan isku imaanay waxa weeye adalkay anigu kulul yahay oo badan yahay meeshan waxaan isku imaanay nin la yiraahdo Cabdi Latiif Maxamed Haaji Daahir oo mar aan dhaweyn sheegtay kursiga governor gurigiisa isku imaanay waxa jirtay maalin hore sabtida aan soo dhaafne sabtideedii kale yaa waxa dhacday haday lagu waynin geedka yaa waxa xogaa duqa uu ninku qayliyay anaga geedka ma beengeynino odayaasha oo odayaashana aan wakiilanay marka nimankii kuraasta dhigteen way yar xogaa way yar dudeen nin walaalkeena la yiraahdo Deeqo Xaji Maxamed yaa bares qabtay sidana kale gurgis dadkii tagaan ku jirnay waa ka hadalle waan ka hadalle waan hadleyna waxaan sheegnay ragga kuraasta sheegtay ninkii ku jiray moogay saddex nin oo kala sheegtay nin wuxuu ahaa nin la yiraahdo Xabad Sheekh Cabdi ninna wuxuu ahaa Hadeel Cabdi Latiif Maxamed Haaji Daahir ninna wuxuu ahaa waani Deeqo Maxamed Deeqo Maxamed ma baro ninka ku jiray moogay saddex kala sheegatay waxay tirsan hayaan waxoga ayagoon inaan la qadirin bay sheeganaayeen anaga duqeydina waxoga taladi inaan qayb ku lehen yaan ka yar dudne hadda maanta waan buuqayne maanta ma buuqayne si qaboobin oo miir aan u hadlayna nima wax ka sheegaynaa ma jiro waxa la yiri ninkii maqan waa loo hadlaa ninkii maqan waa loo hadlaa ninkii kula joogana waa loo hadlaa waa la hadlaa markaan maqnay Cabdiliif waan ku hadalay inaan maqantaan sheegnay inaan taagantana waan sheegnay ikhyaarta aadam cali ee meesha uu ku imaatay aadi aad baad u mahadsantahay jazaakallahu khayr ilaahay subxaanahu wa ta'aala ajri xasanada ka siiyo waxaan cadeynaynaa go'aanka ku aadan beesha aadam cali ee kaba dambeysa rasmiga ah go'aankaas waxa weeye maal dhaweyta meeshan go'aan baa ka soo baxay go'aanka waa diidnay mana qaadanayno inta go'aanka qaadatay ama yeedhisay ama loo yeedhiyay waxaan u sheegaynaa oo xasuusinaynaa albinow waan naqaanaa in badanna magaaladan tartan buu u soo galay shalay hadii aan ma naqadba taqaanay muwafaqi iyo midnimo cawda aan ku dagannay oo keetiga aan wax moodnay maanta waxba nooma ah wuxuu yahay waan ogaanay ma yeelino yahay Cabdi Kariin walaalow lixdan salaam ku dooranay
أنا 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 وأنا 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 ماشي محاسبه ما تباشى آدم علي وعدين يسو لو قضب قضب كوات إن أي أشرحين هين أي ديار ويهين إن أي كتر تمان كرسي قفنا غارسة كاونتي ننقى أترتما ومشرح أي وطان ويهي عبداللطيف محمد حاجة داهر قضب كاللبادو أي بنتين يان إنو سن أي كوقنعين وقضب كي كسو بحي جيتك بقرك دوق ديقو معالي محمد سمبل عدي إبراهيم كاسنا وانديدنا ديار ومنهين سيدي انت ايقوه الرئيسة اي شاكتا انبان وراعي وحان اذن شاكي باشا رايح يقوسك رايح يا حدي اد ولا لما احترام يا ولا لما يا ولا لكا وحوهم بي اي كوغجرتو لحدن سنان اني كوديساي سفرتن ان اد ال نعريس اقو فيرسو ولا لما قرب كايقا اد قشو اد ادستان كا عطانيا هذا ديدو هذا ديدو ما شاد كاكشان كالي وحي كنوكتو يا وحي كنوكتو انا يوايسو ايان ديارويا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.